si loo yareeyo shidashada dhuxusha oo uusan nabaad guur ugu dhicin deegaanka, isla markaana loo abuuro qorshe loogu miro dhalin karo joojinta adeegsiga dhuxusha, waxa uu xafiiska ra'iisul wasaaraha wadaa qorshe ka dhan ah isticmaalka dhuxusha. Waxa uuna bilaabay barnaamij ganacsatada loogu iftiiminayo ka ganacsiga aaladaha ku shaqeeya gaaska oo badbaado ama xakameyn u noqon kara joojinta dhuxusha laga shito dhirta dalka. Xildhibaane Sahre Cumar Macalin oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaysa ahmiyadda deegaanka uu leeyahay nolosha aadanaha. Nolosha waxaa kow ka ah qofka inay hesho amni, markay hesho kadib inay hesho si u noolaan lahayd. Si u noolaan lahayd waxaa ka mid ah inay hesho bii'ad u qalanto qoftaas inay ku noolaato. Qofkaas wuxuu ku noolaan karaa cimila wanaagsan, markaas kadib uu ganacsan karaa, markaas kadib muxuu ahaayto safri karaa. Bii'ada haddaan la hagaajinin, xuquuqdu waa dhuntay, dadweyne xuquuqdooda waa dhumaysaa. Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbedelada cimilooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa ka sheekeynaya qorshaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee la xiriira yareynta isticmaalka dhuxusha. Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhow in qiimaha gaasku ka hooseeyo kan dhuxusha, si markaa dhirtii iyo deegaanka u badbaadin. Waxaan rabnaa inaan tamar leelo, tamartaasoo ah tamar aad iyo aad uga jaban qiimaha dhuxusha. Waxaan rajaynayaa in labadan maamulada shirka ay ka soo baxaan go'aamo dhexalgalab oo caawin doona sidii loo ballaarin lahaa isticmaalka gaasaska loo isticmaalo cunto karista iyo waxyaabaha kale, loona yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha. Dhirta dalkeena waxa ay halis ugu jirtaa inay baaba'do, waxaana Soomaalida ay ka shitaan dhuxul, ugumana harto shidashada dhuxusha oo keliya ee waxaa loo dhoofiyaa dalalka aynu dariska nahay. Taas ayaana abuurtay isbeddel dhanka cimilada ah oo ka dhaca dalka, waxaana sannadihii dambe la arkay dabaylo, fatahaado iyo kulaylo aan lagu arki jirin xilliyada guga, dayrta iyo xagaaga. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.